Leandro Xuyan waxa la xoganaya dulmi aad u ballaaran oo laga galay dadka artiistka ah ee Soomaaliyeed sida gabayaha fanaaniinta heesaha laga galay baa xoganaya in la saxo ayaan doonayaa arrintan in la saxan doonayaa waxaan la hadlayaa mulkilayaasha ummadda Soomaaliyeed assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh khayrta sharafta leh ku xiran jalka bidaan media mar kale soo dhawaada intii subscribe noo saartay waad ku mahadsantiin inta kale waxaan rajaynaynaa in idinkana aad ka mid noqon doontaan asxaabtayada barnaamijka aan idin haya ayaa waxa uu yahay dhowaanahan saan halkan baan uga hadlaynay amba aanba wadnay waxaa jiray in kooxdii kaafi kale dheeri amaba mataqaanay kooxdii uu mataqaana hogaamiyaha uu ahaa Abukar Mahdi iyo halkii ay ku dambeeyeen marka waxaa isa soo tarayay kolbo marba isteeb bay maraysay baasha marka hore waxay kasoo bilaabatay hadda tan hadda taagan kuwii hore ka hadlimeyno tan hadda taagan waxay kasoo bilaabatay in ninkii la yiraahdo Cusmaan Bosbas iyo Abukar Mahdi inay mataqaanay khilaaf soo kala dhexgalay khilaafka asaga ahaana uu sii dheeraaday oo Cusmaan Bosbas iyo gabadha wada joogaan Muna inay mataqaana isku saf ay noqdeen dagaalkii waa sii socday oo dad kale oo horey mataqaana kooxda uga mid ahaa yaa mataqaana ku soo biiray oo ay ka mid ahayd Lucky Xaji Wacees oon horey halkan aan uga sheegnay Lucky waxay sheegtay in mataqaana dadka uu dulmiyey say hadalka u dhigtay iyada Abukar Mahdi inay ka mid ahayd 3 sano ka hor xataa ay sheegtay in mataqaana TV-ga laga sheegay in laga eriyay shaqadii ay ka haystay TV-ga okay waxaa haddana dhanka kale ka soo biirtay ilaan xarago oo iyada aan ogeyn in ay ka mid ahayd kooxda iyada ah in muddana mataqaana ku soo jirtay ilaan waxaa kale mataqaana haddana ay qayb ka sii ahayd filinkan asaga ee hadda socdo kaafi kale dheeri mataqaana qayb ka ahayd waxay ku jirtay oo kale mataqaana filin kale dhex jiray kala qaab waxay mataqaana ay ku jirtay kooxda xujo oo mataqaana ay door muhiim ay kasoo qaadanaysay laakiin markay isku dhaceen kadib ay meeshi ay ka baxday okay xaalada iyadoo halkaas ay marayson ogeydeen iyo haddana waxaa mar kale haddana idan soo gashay iyadoo ordayso Faadumina wali dhaaranayso balela fiirso waxay ku leedahay Faadumina Dirid bees hadaan waxay niigu waa oo wajigeega aad iga bixin weysay walaayaan ku dhahay meel xun ee nool tagaysa waji adii ii walaalka Abu Karmaade wixin duubay dhan iga bix adina waxaan duubay dhan oo ku duub oo YouTube kaada ku jiro labadiin YouTube Abu Karmaade iyo Jamiila Mahdi iga bixiya totalmente hadda iga bixi weysayn waxa iga dheeftiin ani ma niyo sameen tolaahi wabar ha halka markii xaaladda ay maraysay yaa maanta waxaa haddana mar kale soo galay asagana kow ninkii aad wada garanayseen ee lahaa fikradda filinkii kala haab annaga mataa raxmadii oo Abukar Mahdi unu lahaa laakiin sida hadda mataqaana noo muuqtay isaga mataqaana iska lahaa fikradda iyada ah waa ninkii aad garanayseen waa fanaanka weyn aad wada taqaanaan Farax Murtiile Farax Murtiile hadaladiisa ayaa mataqaana waxaa ka mid ahaa in warta marka hore dhaliilay habka iyo qaabka ay u shaqeysay warbaahinta Soomaaliyeed waana sax warbaahinta Soomaaliyeed ama wariyaasha ama mataqaana ha noqdaan heesayaasha ama ruuxa abwaaniinta intaba horto way dulman yihiin wayna dulmanaayeen haddana way dulman yihiin iyagaana mataqaana is dulmay waxaa dulantay duruufta ay ku jiraan oo lagaga faa'iideysanayo waxaan ognahay in mataqaana qofka markuu waxa uu curiyo asag uu leeyahay in shayas asag ah lagu xuso xaqiisan in uu leeyahay waa had waxaan naga hadiitu alaynaa copyright ana iska xaqa copyright muxuu yahay waa xuquuqda qofka asaga ah uu leeyahay wey qofka barnaamij soo saartay fikrad badan geliyay dhibaato ka maray lama sheegayo lama xusayo qofka qaadanaya mataqaanaya isaga TV-gu saarnay uu isticmaalaya
ما لو حس يقف يسكرها وحكم التهاي حتى يدي دبعتها نوها يو بس كم تغنى وحوليو يكمل أكي حيالها متغنى لا ياب كله وكل شيء كي أسجل يا وحكم ده إن جبوتي مركي أوتري إن والله يا وي وكو أركي وكم ده إنه كقريب كل مسرح هل كي إذا متغنى والله هس ونك قاضي إن قوي وكو حي مجال كله كدبنا لا ما نكدب أنت الله يري شجع السيمة كسيه شجع السؤليري إن هسا هذا متغنى وقدمه إن شجع صلية هاي قبل جاد وقدمه مشتري هذا قدمه كله وأنا الله يجاب أفوق أفسوي وأنا وحنا جا مركز سمت غنا واسك عادي سيب أجرا مركو حيابها الله يجاب كله يا دم تغنا الصمال ده لسه ما له قف حقي سأل السنين الحقوق محفوظة واحد يرادو ما لها متغنا الصمال حقنا ما إينا تادرات مركو حي كان تي إن ورياش يجوا متغنا فنانين تي يجوا قف كصبح عورني يابوانين تي إن متغنا الأمان تود أي وذا دول منهن وحيابها أسوق عطي عجيب كه يا وحكم ده إن مركي هذا متغنا كود الشقيين ين TV-ga ka wada shaqeynayeen in ay ka mid tahay waxyaabaha asaga goonid u ahaa asaga u lahaa in la duudsiyay oo ma taqanay dad kale ay ka faa'iideysanayeen fikradiisi iyo maskaxdiisi ee dad kale ma taqanay maaliyeen oo asna ma taqanay wax ka soo garay isan jirin halkan waxaan baaq oo dareeyaa hal abuurka Soomaaliyeed fanaaniinta wariyasha walaalayaal hadda xilliga la taagan yahay ma jirto qof ma taqanay iska dulmin karo محيلي وحاجر هذا سوشيال ميديا سوشيال ميديا هتسجع وحات هي عدقوت سنكرتها قف كستو حق عدكل هذا هاي وحامت قناة كل سنكرتها حق هذا وحاكر وقت كسر منكرتها نقالة إن الله لي أنت أدون تتكسر منكرتها نقالة كسر منكرتها هدي إيه متقناة ما كروا هذا الاستعمال تشري ما أنت لا تعيها ما الاستعمال كروا هذا أديك أسكره يوتيوب كذا فرو بيش كذا ما تغناي فرو برومود كريسو كدير ما تغناي إيه كوشا كريسو وح كسو سارو هذا غرور هذا تشوفه محاو ما تغناي كوجو هذا إن ما تغناي إن كمبيري ده ذي هاي إن تدوشا كتكتو برين لويرا ما تغناي مشاعر لما هيو يجو حقوق ذا لو عياري يا قيل يا وح ألف دين محاو ما تغناي كوجو كوي هذا غرور هذا تشوفه كوشا كريسو هدي هذا نقرن نقابل وش كيو دتك خبرة يا قانط أوله ما تغناي لحرير يجاس ما تغناي كعبونيو هذا هو الأغنية فنانتي إيه ويبر أروجين أو أول ذكر ضد بعه سه هذا إيه وحي سه سارامبا يا كفى إذا سنتري لكن ما أنت وحن أدو فرحصنا إن إيه كفى إذا سن أو منك كسب الجل أصل أقولي إيه إن أولي هاي ساس مدلم ده وحن إيه أنا أشجع ورياشة الصوماليات إيه ما أنت ما تغناي كدل من جواها ضدك إلي يهين إن إيه لفتو ما تغناي أي سمستان جنل iyaga ma taqanay u gaar ah ay leeyihiin taasi oo ay ka sameyn karaan dhaqaalo intii ma taqanay ay rabaan kana badan mishaarka ay ka qaataan goobta ayada kana waqti yar kana naxfi badan kana dhib yar taasan idin sheegaya mid kalena waxaan leeyahay mulkiilayaasha idaacadaha TV-yada walaalayaal lama jooga xilligan ayad ee xilliga dadka la gumaysanayay xaqiiqdan kala hadlo xilligan ayada lama joogo waxaa hadda la joogaa xilli walaalow iyo asla qabanno iyo hadda la taagan yahay marka arintan igada ah ee abu kor mahdi ku foorarto oo maalmaha ma taqanay aadka loo wadwado walaalow abu kor oo xaaladda adigay ku saaran tahay meel iska saar adigay ku saaran tahay meel iska saar maxaa yeelay intaas oo dhan oo dad oo qaylinayo maxaa ka qaylisiyay kulay dhibaato jirta weeye adigana ma taqanay wad ogtahay ilaahayna waa ku ogyahay kuwa kula shaqeeyana iyagana way ogyihiin marka waxaa fiican in aad sumcadaada ikraamadaada aad ilaalsato kooxda kula joogto ee arkeena iyagana habeen dheer mataqanaa soo bandhigay muxuu ray aad u wanaagsan laakiin dhan ka rarnaa in iyaga laftooda ay xaqiiqada ay ka hadlaan oo arrintan iyada ay taagan iyada social media dhex socoto la dejiyo halka gaara idinka dadka iyaga la hadal la fariiso raali geli hadii ma taqaan adiga aad ka daran tahay hadii ka gardaran yihiin dad Soomaali baan la leeyahay sidii ma taqaan wadada caadiga ah hal la soo maro hal la wada hadlo qayb baasha ee social media halka ayda ma taqaan ha ku dhamaato midna waxa la yahay Soomaali dad badan oo youtuber ah oo waxa jira ma taqaan ay qaab khaldan oo falceliye arrimahan iyaga ay hada taagan maxay yeelay qof waxa loo baahan yahay markaa waxa inuu xuraamo
يوم دقيقة دقيقة كده ما تغنى إيه وكهله لكن وها أكيس هذا يجوا ما تغنى أردا إيه أن وها هو ما تغنى أن كور قبين هذانا إنه كهلان سكوت يجيو أو سخلدن وأصوب عندك يجيو تذكر يجا إيه هذه إيه كتهاي أدم تغنى فيس أدرستين ولا الفيس ودهليس لكن سيدا حقيقة إيه شرته أو وها الله وإلهنا رالي إذن كي يهي حولينا نقضان واحد متقانا حلالة يسن حرام إذن كان نقضان إنتان البرامج كان مدلا بدهان كل منه وحيني كي تأساسي نبد قليو